wararka ka imaanaya degmada karisballey ee gobolka banaadir ayaa ku waramaya in qarax saacadihii la soo dhaafay ka dhacay halka loo yaqaano taredisho ama kilomiter saddex i toban uu sababay khasaaro isugu jira dhimashahii dhaawac oo soo gaaray qof shacaba iyo askar ka tirsan ciidamada dowladda qaraxa ayaa noociisa lagu sheegay inuu ahaa miino la dhigay hareeraha laamiga xilligii uu dhacay waxaa waddada dheer ee isku xirta muqdishoyo afgooya maraya gaadiid isugu jira kuwa rayida iyo sidoo kale kuwa gaarka ay leeyihiin ee ciidamada dowladda goobjoogayaal ayaa sheegay in markii uu qaraxa dhacay kadib ay maqleen rasaas xoogan oo ay rideen ciidamo ka tirsan dowladda soomaaliya kadib waxaa goobta gaaray askar kale oo halkaa ka bilaabay howlgallo ay ku baarayaan waxaana ay baaritaano ka bilaabeen xaafadaha halkaasi goobta uu qaraxa ka dhacay waa isgoyska kilomitir saddex i toban oo ahayd meel saxmad badan waxaana ay daqiiqado kooban ku noqotay meel haawaneysa kadib markii ay halkaasi gaareen askar aada u tiro badan oo ka tirsan ciidamada dowladda oo halkaa ka bilaabay howlgal ciidamada dowladda soomaaliya ayaa maalmihii la soo dhaafay waxay howlgallo xooggan ka wadeen inta udhexeysa ceelasha biyaha iyo sidoo kale wedow waxaana ay kusoo qabteen dad aad u tiro badan oo u badan dhalinyaro inkastoo aanay jirin faahfaahino ay ka bixiyeen laamaha ammaanka dhalinyaradaasi ay gacanta ku dhigeen ama in ay ku dhex jireen koox ka tirsan al-shabaab cabduqaadir maxamed c b a muqdisho